israa'eil oo go-aansatay in sal saldhig weyn ay ka furato gudaha soomaaliya muxuu yahay saldhiggaasi waxa uu qaban doono cidda u fuudeyneysay ujeedka ugu weyn ay saldhigga xilligan ay uga fureysa israa'il soomaaliya ayaan muuqaalkan xogta la helay iyo macluumaad kale kugu soo gudbin doonaa aan ku horeyne dowladda israa'el ayaa waxaay qorsheyneysaa in saldhig ay ku yeelato ama ay ka furato waqooyiga soomaaliya gaar ahaan gacanka cadmied ama badda cas ujeedka ugu weyn ee israel saldhiggaasi ay u furaneysa ayaa lagu sheegay inay tahay in halkaasi ay ku taallo meel weyn oo gacanka cadmeed ah waxayna u dhowdahay albaabka laga galo baabul mandag oo ay maraan xamuulka ugu badan maraakiibta adduunka saddex meelood meel ka mid ah lahaanshiyaha afar boqol iyo lixdan meyl oo gacanka cadmeed ah somalilan waxay u tahay fursad weyn waxaana xilligan qorsheyneysa inay ka faa-iideysato israa-el oo ujeedkeedu ugu weyn halkaasi waxa e ay ka leedahay ah inay ka sameysato saldhig waxaana saldhiggaasi kusoo aaday xilligan ama lagu sheegay in laga sameeyo inay tahay saddex ujeedo oo keliya saddexda qorshe ayaa lagu sheegay inay kale yihiin in ay doonayaan inay kala dagaalamaan xuutiyiinta yeman sidoo kale haddii ay iskaashadaan wadamada carabta waxay doonayaan israael in marambiyoodkaasi ama goobtaasi muhiimka hadii ay helaan ama ay fursad unoqoto inay gacanta ku dhigaan inay la dagaalami karaan wadamadaasi ta saddexaadse waa in isra'il ay doonayso inay hesho mid ka mid a goobaha u dhow albaabka laga galo baabulmandab oo ah meesha ugu weyn ama marinka ugu weyn saddex meeloodna meel ka mid ah maraakiibta xamulka qaaday adduunka oo dhan ay maraan qoraal ka soo baxay wargees laga leeyahay isra'el ayaa lagu cadeeyey ujeedka ugu weyn ee qorshaha isra'el waxaana ay sheegeen in maqnaanshiyaha dhulka qotaha dheer ee isra'el ay ka dhigan tahay ama loogu baahi qabo hadda in ay saldhig weyn ka furtaan deegaanada maamulka somalilan halka oo ku taalla meel ama marin muhiim ah xogtan waxaa daabacay talaadadii wargeyska middal east monitor oo ay maalgeliso dowlada qatar sidoo kale shalay waxaa mar kale daabacay iyada oo xiganaysa wargeyskan wargeys laga leeyahay israa'el oo lagu magacaabo jeruusalem bost waxa uu sheegay in israa'el waqti dheer ay daneynaysay in ay badacas ama gacan ka cadmeed ka hesho saldhig weyn oo halkaasi ay ku yeelato weliba u dhow goobaha ama albaabka laga galo baabul mandabka xtaqray wargeeskan ayaa waxa uu yahay mid sii xoojinaya qorshaha halista ah oo ay damacsan tahay israel muddooyinkii lasoo dhaafay israel ayaana waxa ay isku baahineysay goobo kale oo kala duwan si wadamada carabta iyo xoutiyiinta yemen ay ugu hesho goobo ay kala dagaalamto ayayna qorshahan weyn ee halista ah ay u sameyneysa markii ugu horeysa ma ahan israel in ay qorsheyneysa ama ay quudareyneyso in somalilan ay ka furato saldhig weyn ama ay ka sameysato wargeeskan jeruusalem boosti ayaa hore tira saddex jeera waxa uu u baahayey in ay israa'el qorsheynayso ama ay daneynayso in waqooyiga soomaaliya ay ka furato ama ay ku yeelato saldhig weyn oo ay badda cas iyo gacanka cadmeed ay ka maamuli karto waxay hore israael u danaynaysay sannadihii labada kun saddex iyo toban sideed iyo toban iyo labada kun ylabaatan sida hore uu u daabacay wargeeskan in ay ku yeelato saldhig weyn oo soomaaliya ama gobolada waqooyi ee dalka ay e da da ka furato qorshaha israa'el ee deegaanada maamulka somalilan iyo guud ahaan soomaaliya ayaa imaanaya xilli bariga dhexe uu ka socda dagaal adag oo karhana israa'iliyiinta dagaalkaasi waxaa kula jira ururo kala duwan oo ay ugu horeeyaan xootiyiinta yemen xisbullah iyo sidoo kale ururka xamaas oo iyana falastiin ka dagaalama dagaaladaasi ayaa waxa ay ku qasbeen israael in ay maciin biddo ama ugu dambeyn ayy gacan ka cadmeyd raadiso si ay ula dagaalanto xoutiyiinta yemen iyo wadamada kale ee carabta ee hadda iskaashanaya isra-el ayaa wajahaysa xaaladii uga adkeyd bariga dhexe dagaalada ka socda awgii waxaana ay sannadihii lasoo dhaafo ama muddo koob iyo toban sanne oo ay quudareynayeen si gaarna ay u daneynayeen in ay saldhig ku yeeshaan waqooyiga soomaaliya ugu dambeyn hadda ay qaadayaan tallaabadaasi lama oga go-aanka ay qaadan doonto dowlada soomaaliya iyo jawaabta ay ka bixin doonto arintan balse waxaa wabseedyada ama wargeysyada kasoo baxaa dalka isra'el ay yihiin kuwo qoraya oo si joogtaa u baahinayay macluumaadkan la xiriira isra'el iyo in ay yeelaneyso israel markii ugu horeysay goob ay kala dagaalami karto xuutiyiinta yemen oo u dhow baabul mandabka mid ka mid a albaabada laga galo ama marin muhiim ah oo si gaara ay u danaynayeen israa'iliyiinta inay helaan waxaana qorshahan uu noqonayaa mid ay sii labajibaarayaan israael hadda oo xogteeda la helay ama ay bilaabatay walow ayna la ogeen halka uu ku dambeyn doono xogtan iyo macluumaadka la helayo haddii intaasaynu uga baxno israel iyo wararka la xiriira dhinaca kale ciidanka xoogga dalka iyo geestiyaasha deegaanka ayaa sameeyey howlgal ka dhanaa hargagixisada al-shabaab waxaana ay nafta dhaafiyeen in ka badan soddon ruux oo ka tirsanaa kooxdaasi oo isugu jira horjoogayaal maleeshiyaad dagaalama iyo xubno kale oo u shaqaynayo kooxda howlgalka ayaa si gaara uga dhacay koonfurta mudug waxaana lasoo wariyay in deegaanka qay cad oo ciidanka dowladda ay hadda ku sugan yihiin shabaab badanna lagu laayay lagu dilay in ka badan soddon ruux oo ka tirsanaa kooxdaasi waxay wajahayaan argagixisado hadda culeysaad la xiriira weerarada joogtada ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay qaadayaan waxaana la filayaa in dhowaan uu war ka soo baxo dowladda soomaaliya o ay ku cadeynayaan xogta dagaaladan ka dhacay koonfurta mudug iyo weeraradii ugu dambeeyey e ciidanka dowladda ay sameeyeen howlgallada socda iyo maleeshiyaadka nafta la dhaafiyay balse xoga hoose oo la helay ayaa tibaaxaya in ay socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ahaana kuwii uga cuslaa ee argagixisada al-shabaab looga saarayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayan argagixisada ayaa waxaa kamid ahaa mudug qaybo ka mid ah galguduud qayba ka mid a iyo shabeellaha dhexe walow inta badan goobaha si dagaalo adag ay uga socdeen waana goobaha hadda howlgallada dib ay uga bilowdeen muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada waxay ahaayeen kuwo joogto ah waxaana argagixisadu hadda ay wajahayaan culaysaadka la xiriira howlgallada ka dhanka ah argagixisada al-shabaab iyo weerarada ku socda argagixisada ciidanka dowladda iyo geestayaasha deegaanka ayaana nafta dhaafiyey xubnahan soddonka ka badan oo ay ku jiraan laba horjooge oo halis ahaa oo magacyadooda lagu sheegay ama xogaha aynu ku helnay ay sheegayaan maxamed bashiir muuse oo ay khawaariijtu ay ugu yeeri jireen ama argagixisada al-shabaab ugu yeeri jireen mukhtaar iyo sidoo kale horjoogo kale oo isna lagu magacaabo maadey fodey oo isna argagixisada al-shabaab u qaabilsanaa koonfurta gobolka mudug halkaasi ayaa isna nafta lagu dhaafiyey howlgallada ayaa socda sidoo kale waxaa xogaa lahelaya ay sheegayaan in in ka badan afartan dagaalamayaal ahaa ama maleeshiyaad ahaa lagu dilo howlgallada socda oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka iska gaashanayaan markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee soomaaliya ay leedahay iyo ciidamada cirka ee soomaaliya ayaa howlgalladan ka qeyb qaatay waxaana la diiwaan geliyay maalmihii lasoo dhaafay taariikh qorantay oo ku aadan in la arkayo ciidamo cirka ah iyo diyaarado dagaal oo soomaaliya ay leedahay oo looga maarmay kuwii kale ee dalalka kale ay caawin jiray soomaaliya ama duqeymaha geysan jiray xiliyada qaarna la weyn jiray ama ay adkaan jirtay in howlgalla ay sameeyaan haddase ciidanka dawladda iyo ciidanka deegaanka waxay haystaan diyaarado dagaal oo soomaaliya ay leedahay oo ka garbab dagaalamaya ama ka dhinac dagaalamaya dhinaca kale waxaa xogaal helaya ay sheegayaan in magaalada <true> ceeldheer ee bariga gobolka galgaduud howlgal ay ka sameeyeen ciidanka deegaanka ee macwiisleeda loo yaqaanay ciidanka dowladda oo iskaashanaya inay ku dileen ilaa tobaneeya ruux oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada al-shabaab kuwaasi oo socdaal ku marayay qeyb ka mid a magaalada ceeldheer oo ama tuulooyin hoostaga magaaladaasi xogta oo ciidanka ay heleen ayay ugu dambeyn ugu baxeen waxaana jidgooyo ay u galeen ama wadada ay u galeen maleeshiyaadka arggixisada al-shabaab halkaasina ay ku dileen ku dhowaad toban ruux oo ka tirsanaa xubnihii ama al-shabaabkii ku dhuumaaleysanayay ama marayay goobahaasi howlgallada si guud waxay uga socdaan gobolada dalka qaybo badan oo ka mid a min xudur ilaa iyo qeybo ka mid a bartamaha soomaaliya oo dagaaladu ay ka socdaan howlgallada ayaana dib u bilowday ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaanawada qorshihii ugu dambeeyay argixisada al-shabaab looga saarayo deegaanada ay ku dhuwmaaleysanayaan